La hormiga no lo veía. Llega a la gente llega a la boca sosa. Hará esto ahora vi, hará esto ahora vi. هذا وناكسن أصحاب أنت معنا وأنت هنا معنا وناكسن بل بل كاف هذا عبد القادر آذر لو رجح باي سلامة هرت ملاجي ذا ملاي مقلاب بل إذن كسو ورما قد كان دودا وحنكو إيجي دونا فكرة دي هنا محاسب باي markii ay ragga maseeraan in ay markaas dhibaato u geystaan qoysaskooda waxaan ula jeedaa tusaale xaaskiisa caruurtiisa oo kale dabcan tan kale maxaa sababay markii ay dumarka maseeraan in ay dhibaato u geystaan nimankooda sida ama soojkeeda ama soojidkooda saa u taqaanaa kule af soomaali aana mooda fasiri karo laakiin qof walbasu u fahma sheegaya hadii lay jeedo iyo ama hadii lay arko sidoo kale hadii markaas lay maqlo bal idinka ayaa soo warami doona iftiinka dabcan habeen waaye iftiinku wuu yaraanayaa bal idinka soo warama bilan xaaj kaalbe salaamo walaasha macaan ibraahim ayaa goor dhow soo geli doono waan kaa qaaday cabdi axmed bal idinkana fikradihiina soo dhiibta maxaa sababay maxaas ku kalifaya in ay falalkaasi labada dhinacba ay markaasi u kala dhaqaaqaan axmed dheere walaalo aniga fanka ma isku fiicnan sababta cod mahay marka soo warama dee ibraahim maxamed xaaji adigana soo gal walaalo bal marka qodobkaas maxaa sababay idinkaa nagala rabaa ibraahim ayaa goor dhow markaasi arintaas igala qayb geli doono cabdal bin cabdiraxmaan salaamo walaalkay wiilka keliya ee midibka madowga taageera ee midibkeena ah marka waa kaaga mahad celinaya saaxiibo sida noo taageerta anaga madowgan ku haysanaa gaar ahaan aniga wallaahi midabka madoog waa jeclahay bas anaa madoow ogtaa marka ibraahim ayaa isu geynaa bal idinkana soo sheega bal wacalaykum salaam walaalayaal wacalaykum salaam sababaha markaasi hab yarero waan kaa qaado walaalo de aqri qoraalad aqri adigu indocha indoch lof warhead waan akrinayaa bal soo warama ibraahim kuma arka irta dansan waa kusal abqada cartan jamaal wallahi runta sheegto waa maadsan tahay ana hadii la qabi lahaa dooda waan ka qayb geli lahaa singal waayahay yasmiin kale waa isna ognahay bay dhow in lagugu qaban oo ku ognahay saaxiibay xalwadan qarsada iskale marka intaas waa kaftan gabadhaas lama qabayaa qofkii ku yaaci raba ani kama hor istaagaya soo qabo quruxay milaano ayaa markaan qabanayaa dabcan
ميلان ايام مرتا اقلق قبل دونتا مليان ميا ناري سنان بل نغا قابو ايضا مركز ابراهيم انتو نغا سوغار ايا مليان ايام مرتا عندي قابو طولها دونا بركة ارسا ار اما دريس قصوا من نقلا كلا ورعنا كابول نغا قلين يو marka jawaabta halkaan kugu soo diraahay salaam alaykum hello soo dhow walaashay salaam alaykum waan dhawaa qoraxay ay soo dhow bal qodobkii maxaad adig ahaan fikirkaaga nagu soo biirin lahayd qodobkii ahaa maxaa sababay ragga inay masiiraan kadibna ay dhibaateeyaan dumarka macnaha maxaa sababahaa ragga marka ay masiiraan oo kale in markaasi qoyskooda dhibaato ay u geystaan sida xaasiska ay qabaan caruurta ay leeyihiin sidoo kale dhinaca ee dumarkana marka ay masiiraan maxaa sababay in ayagana soojadkooda ama nimankooda ay dhibaateeyaan markaasi ay dhibaato u geystaan waxaa sababi karaa qoraxay in maad isfahan dara inay jirto qofkana isiga qalada inuu ka fahmay xaaskiisa oo kaleeta maxayd arrintana laga yaaba dabcan inay sarun ahayn uu masiirkan sidaas ku imaan danka oo markaas waxaa leedahay labada dhinacbu waxaa waaye isfahan dara labadoodaba u dhexeysa hadaankaasoo dhexgalo dadka inta badan waxay yidhaahdaan maseerka waxaa keeni kara jacaylka oo aada u xaddhaafa oo kale arrintaas oo kale maxaa uga jawaabi haa dabcan way dhici kartaa haddana soomaaliya waxay ku maamaaday jacaylkii farabata naceeb ayuu dhalaa maseerkana wuu keeni karaa dabcan qof dii aad jeceshahay waxyaabo badan micnaha uu asiga sameynayo sanqaadkiisa maxayd waa ka sufin kartaa kadibna masiirka tusaale qof aad jecesho oo kale adiga dhibaato ma u quuri lahayd maya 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 waanba jeclaa soomaahan dhibaato ma quuri lahayn maxaa kale ugu baaqi lahayd dumarka iyo ragga hadda leefka markaasi naga daawanayo kale waxaan ugu baaqi lahaa jecelkooda inay ku kalsoonaadaan isfahankana ay badiyaan kalsoonidana ay badiyaan waa mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa aada tahay ismaaciil xaaji cabdulla saabriin aamu kulankaa sugaa waraa ay qale doofaaratee qofka weydiinkaaga inuu kula aroosto qofku u weydiiyey milyaan way baxday dabcan qof dumarana markaas qof kale u ogolaanaysa ninkeeda inuu naa guursado ma jirto laakiin aniga waa u ogolaanaa walaahe ka qaad walaal waa u ogolaanahaa sababtoo ah qofkan waa jeclay soomaaha wuxuu jeclayan inaan la jeclaado waajib waaye hadduu asiga naag kale guursado maxaa ay galane marka dadkan waa la yaabanahay naag kale hadduu kula guursadona micnaheedu maa inuu adiga ku necebyahay kaste afra ilaa ogolay nabigeena sal allahu calayhi wasalam ayaa markaasi naagtu dunida ugu jecel yahay caaisha aheyd naago badan uu la qabay waa xaqan waa uu simaaya marka anaga suubanaheena sal allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray inaan anaga markaasi markaas anaga aan nacno ama aan diidno ama aan ka hor imaanona ana qalada igula aadan tahay laakiin qofu fikir uu leeyahay waan mahadsantihiin waa ka qaade marka waa ka qaada walaalo cuuri maseerka markaas ku bilaabanaa marka qofka bini aadamkana kale haddii qofkan uu dumar yahay laakiin dhanka raggana waxaa laga doonayaa haddii tusaale qofka ay qaama xaaskooda kale haddii ay damcaan inay naag kale la guursadaan in markaasi insartir maa la leeyjira maba aqaan laakiin macnaha waxyaabo oo markaasi uu ku qancin karo oo labadoodan xaqa uu simaayo inuu sameeyo dumarkana ay u ogolaadaan dabcan anaga sida ila tahay waaye runta lakaadiga ninka ku guursanaa kale marabo
باسبورت واي مركون حجاب سوق انا حجاب اسوق قادنا ولا ولا ما سنت لك انا هذا ميرك مقابلني جس اوريدي مقابلنا لكن واكو ما سنت اسوق قادم دونا قفل بس وصول وين دو مرسلات وي دهان منا لغلا ارك الله سبحان ور هذا ان دو مرك دها او كدبيا كمي دها لكن مكاوينا لا كدبين دونا نكي وحلا افريل غوت. وعليكم السلام ولا على عمر بيربش، وعليكم السلام حسن احمد داعد احمد داعد وما فهمت هاي قفل سوق بناي وفكر انه قصر بيرنا انتو ابراهيم هو معنا وسود وينينا هذيك محاك قنعي ليش سواش السمر لما يستمر محاك قنعي سمعي العرباء نينك هدو كله قرصدو ريما اهان انو كون عواسح دي نينك هدو كله قرصدو marka wuxuu sheegayaa ninkan duba muxuu rabaa bay dabo waa iska salaama ku salaama lagu dhaho dad daranda afriiska si dhaqan ayuu ku fursan lahaa ibraahim aadan faransa walaal afkay amaan si waa iga cayrto ay weynaada sabriil وراني مهيا صاحي صبت وعب مها يعني فعليك بسلا ولا ألو هدي عدك يسبع لهم مقل ولي شيء كرا هادين لهم مقل لنا ولي شيء كرا لكن عدنان أرين تسوي كاق قردن تهاي مهمة دو معاهن إنو قفتان ومركاسي لعاق بدن ليها كمانان هاي غوحان عرقني لعاق بدن ليها دان هالحاسوئك مهمة دو معاهن تاس رقنا طبيعة ما مضى سنة هذي قارو حي كيلا إن هل نال إيكو إتعالا إيكو ستو إيهيرينا دان وحاجر هل نال إيكو إتعالا لكن رقا وحاجر أيغن أفر أيغو غور سدي مكاسي ناكتش ناتير هادينا ويجران والله هذي سن بمبك أهالي هين وحان مركاسي هو إن كيني لهايين لحانا يتنوش مكوس فرادو أطار إيكو كباح ملوك سوق بنا أذيغن فكرها مركاسي aan ugu soo kordhisay dee waalaikum salaam walaalo sultaan ogaad garaad marka lacag inaan haysato waajib ma inaaga badan agurto niman normal iska oo lacag badan aanan haysan oo biilkana ugu hooda aan ka badnay way jira oo ayagana hada naaga badan afar qaba marka muhammad isku qanacsanaan isku kalsooni kala dambeyn inay jirto ayaa wanaagsan markaas intaan sida ay la taabaya wili aan minu kasbaa waalaikum salaam kush kush ee kulaa war afareek waxa nabar ay soo bax mar walba leef soo galo نبرة إذا بقى أنت تعمل كوين يقول لا أتكلم كبت معي لكن ولا نينك مسير لكو قانو ولا عمو وحوير نينك مسير لكو مي قاني ما كأقبض والله وح مسيرة والله حقيق محالك سوحة دوبو فلا يكدوك تي أدي محالك سوحة ورني وفكر نوكسو كردي دادر كاهي دادر سلام ولا مركا أنا أهان رجع وحاندي لا مركاس إبراهيم أولي سوغينا oo markaasi barnaamijkan wuxuu yiri caawa waan dhaarsanahayo wuxuu leeyahay dumarka iyo ragga ani waxaan eeda saar lahaa dumarka laakiin ka hor dhacay fikirkiisa laakiinse caawa ani asigu waa isahaynaa sida jacaylku yahay marka adaa fikir nagu soo kordhinayso kusoo dhaweynanaana soo qaba dheh fikirkaaga soo dhaweynanaa maxaa kalifay in markay dumarka masiiraan ay dhibaato u geystaan nimankooda qaba sidoo kale maxaa kalifa markay ay ragga masiiraan in dhibaato ay u geystaan xaaskooda iyo caruurtooda daadir qurux waaye sanka ku saciid britis noqotee daadir qurux waaye waraa heede duwa ciyaal xaafadnimada ku galaa walaahe toshkaaaheede toosh anim isku adunoo nalkaasaa daaran doofaar maana cayuumi toshta isugu adina idhaha bixanuun la sacadaane ugaaso walaali hurda ma soo kaada dhaha ma xoogaa fiiska ka jira waa ka sanalkaas marka daw ma jira qof suudiye maxaa keena walaal cumar british qoraalka tirada badan ma akhri karo qalbigiisa soo gaagaa please
marka duu cabaayo duu daacad waa uu ka gambanayaa doofaarkan. Waxay dhahday qaal ilaahaba kaalumina xasu leedahay qaal ilaah ilaftali wiil ayaan jeclahay isaga ima jeclo wiil ayaa foo dhahday ayaa oo jecel makada ani maha ayaa ijecel ana ma jecli keen raacaa wallaahi ana nafsadaada kee jeceshahay raacaan ku dhiila laakiin an ahaan fikirkayga runahaanta waxaa la yidhaa ruux ma aragte aan talada kuwade ruuxi aan soomaali sida umaamaadan ku sheega laakiin wiili aan ma arkaya ruux markaasi adiga markaasi aad jeceshahay iyo ruux ku jecel ruuxaan aad jeceshahay adiga ma ogid inuu ku jecleysa kawr adigoo kan ku jecel aada markaasi dhibaato u geysatay. Waxaana wuxuu yidhi daadir faruuraha rihaan waraa iga dhamaa daadiriya marka ani ahaan marka ani ahaan waxay ila tahay markaasi tusaale ibraahim soor ibraahim ibraahim soori walaalo ibraahim soori ibraahim soori hadda mar kale kusoo celi ibraahim soori bu gacanta kugu dhacday waxaan rabaa inaan kusoo waco laakiin hadda mar kale hadal kusoo celi waxaa kale marka abaa faadumiina warkaan kuu wado qofkan marka adigaa jeceshahay maogata inuu sida jecel uu kuu qabo ama jecelka qofka mid lamid uu kuu qabo laakiin qofka bini-aadanka uu ku jecel yahay tixgelin siiya qofka bini-aadanka ku jecel tixgelin siiya qofkan soorka ku xiran shanin waa uu heer udeer daadirka ahay daadir walaalow naga dhamaaw hadda su-aasha kuwadii kasoo jawaab dee qodobkan kasoo jawaab adaa la taliyay ahaade faadumiinan la tala kan kolmi falaa maxamed amiin bota ayaan waceynaa walaalo malihid maxamed malihid markaasi malihid walaalo malagu soo wici karo insha allah qaartan fadmiina xasan walaasha mahadsani adaan mudo ilaah kuu guuleeyay walaal waa runtaas war duba afaaray ka baxnay wa adiga daadir waxaa iga dhigatay maarkeetin caadiya wadna soo gadanay ma oran dhaafayo marka daacad axmed daacad abu ani qof ma dhihiyo waxaas dhaha iyo sheer dhaha iyo leeg dhaha iyo kumandaraa maba dhihibo qofka asiga uu ka helo ayaa sheer dhahaya qofkaana ka helina mausa dhahaya marka ani ma dhahayo sheer halee dhaho iyo leeg halee dhaho ma dhahayo qof qofkan horeediisa ma rab inaa aniga dhaho ama waxaa ku kalifo marka jeclaanbalkawar qaal qays goolan ijeclaanays bismillah isoo wac kulaakana waayahay balqabo ibraahim dugo warsankeyga afaariis ka baxay qabahay bal asbacna yire ibraahim abo ma kuu furna meeshaan ii sheeg halo
هلو، ألو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. بل ولا ردتك انا هكو اركاني وجيك هاي نتوس انا مركز لما هاد لين مين علاي قفو سوق لايا ميلو تكو ادنا ما حاوديك عورو ما لك ديك مثل نبراكو يالو السوق عويري الساقة وحينا بل بلوايا إبراهيم سورة بو وقفو ما هي ولاهن مقولهن وحيتان marka kulmi saabe suuq isme ina daahir habiib tin maanto sharaf iyo qurux adab ugu mudan gabdhaha in la soo waco ana ku soo wacaayo waa ila falaqayna laakiin wiilkan oo kaliya ayaa markaas wacaa haduu qaban waayo wuxuu ku xidhaa sharaf iyo qurux markaas be honka waa isqari Cabdiraxmaan oo deewu isqari ninku marka furiha qalbiga waxsoo wacaya adigana ani isoo waca dhaha Cabdikariin Cabdala barok la ani wiin ma noqda dadka igu bato isoo wac dhaha qofkan waa qabla ah laakiin Madan Xuseen Suucdi ayaa soo qaban doonaa bal qofkan wuu qaban waayay Suucdi ayaa soo qabanayaa سعود الداهر بان سوق قبنا ياسين من انا داهر صابرين صاحب سيحان وكلها بلا حد كاب ورانا مهبين كبس سعود السيم انا داهر هاوين شيدان ويداع تحت داع دورات قبضاء فاروض كبح يا إساق إسوع واب إده هذي واب إسوع عي لك وقوي سينو warninkaas oo haddu saacadan uu qada markaas uu cunaya marka nin saacadan qadeena ama cashayse kuca waa warnin dunidii dhan ka wada dambeeyo meesha dadka ay ka quraacanayaan asiga markaas uu ka casheena meesha dadka ay ka casheenayaan asiga waa ka qadeena waa muddo kala yaabay oo kala yaabay oo kala yaabay waxay ilkaha bir uga yihiin alayre waxaa waa وردت وحي الكبر أغيهن وانت تقول لك اسكو دلدلها وامي فانت دو وقوصو عارب لا ديران بدن دا عدور بدن دا بجاقين بكرا عيالك وراء فاريس كبا يقصو علي عدي يسوع داهر حبيبتي وقوصو علينا يا نو ده يسوع حبيبتي وقوصو علينا يا شرفي كلها أنا سوعد سعد سابرينا سعد أبا سكي يا شرفة نحن قبل صار سوحرنا سامريك وحلا يقانا لابكم مركل سوحرنا ساس مجرد هي مرة وكسي أبا يسولو هبين ونحن إذن تعملين أمالين أقوانا لي هاي لكن نست وحالي إسناب جات كانوا حلقي يا شيء دامين مركز أدو ما ده ولا يور ما هاي هاي أخيرا عاد ولا شيء أصحاب هذا لما أنا أيجي أنا ويك قاعد نسوي جهل سود ويجي بدأ أسوق قبيلة هنا يا ولا أسوق تما يا أسوق قبيلة ما حاوا بس لو تونا أنا هذا ولا لا نحن وشيك وشيك سعودية قطب كدود صاحبة ما حد عاود له لهذا وطيب قاعد له هذا بل رجع أو مر ولا بدو مر في أو حاسس كودي لما ينا أو عروت كودي لما ينا هو تكو دوم رجع قبل أو قرباش ك ما حد أو قباق أو أدو أو مر كافي أنا رأسي لو قرباش ما كان رجعني هيا معناه ما لكن معني لا رجع بنت يو حاسس كينه في نادا بنت ناقة كجوجية حاسس كينا عاوية يا بل سعودية ايه ابا هرت محاي كو حاسس كو دي ايو قبان ايه ما ايز قبان مرتا هرت والله كي تقل لي حاسس كي سوط قبان كي كالوا ورقب
رقم سيرو دما ودقمينا دهنا هاي دمر كان بل اوسو رادع دمر كان عاكنا دقنين لا يسكلكو مسير دمر كدمانا ما يقار قار كمسير كبدو اها اها رقم دما ويا واحد دقمين لكن دمر كخار ويا هذا ما فرق ابو كرت هاي رقمك صابرين رقم ودسين صدمها my friend iskii horti raga u badan moqta dumarku mu badna marka dumarku waxaan rabaa in markaas rag markaas aan garbaasha rabaa ah that's why wa mia ah ay marka baaqay waxa leedahay baaqay ugu dambeey waxa leedahay dumarka qaarkood waa duqmi rag rag waa dhamaan waa duqmi yep yeah yeah waana baata ugu dambeey waxa leedahay dumarka qaar duqmin waayay rag dhamaantood duqmin waayay yep sura daher ee oo waasta saaxiibey ee marka salaama ayaan ku dhaawacay u sheegbo maxay idin tahay habeen ama samaarin galab teno foorog laveno tanak galab bay idin tahay galab nimo okay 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 galab waan ku leenahay xabiibti haya baaligna haya waan salaama igoo salaama ana garan farmareek ma jecel laak idin kale idin kugu jecel dhawn tara markii doortay leena amareekan adaga adagu xusuriga marka aray adiga ku waa waaye reer muqdisho waxu galay bal waa ma sida xabiibti hay ma anta dumar kunu ama intaasan baasti uu ku sii diyaarsanaa maxka kaftamaaya walaalkeeray ugu dirin qurux leh soo wac u dhahay cabdisalaan cabdullaahi sheekh bal waxa soo wacaya walaalo bal adigana naga qaba si markaasi barnaamijka uga qayb qaadato codkayga mal maqla bilan xadka abdadir kaahi maxa ku aragtay walaalay ugu qadeen oo ay ku dhawaysaa cadaada wii ka manay qabdo be qab qoween amin mino jino miya jino miya ma qab Soomaaliga isma fahmo laakiin abu hukuma lahan wii aroosad aha kula yahay nur yahay aroos bisinka aas leerta ugu mare dubo afaarahan ka bax walaalo Abdulkaadir Aadan reer laba dhagax uu seexday adigana iska seexo wo waxaan abdu qadir walaalay adna baydhabnaga joog reer baydhab ma yaqaan si loo qabto wiilka waa naga qablaaya laakiin naar ducaa la aan qabanaynaa gabadhaan aan qabanaynaa bal wiilkaas waa naga qawaaye bal adiga naga qawabaayo isaga walaalo waa ku soo wacle maanta waa ku soo wacaya adigana ma qabanaysid naamistan ku daadiyay gabar kaligaad ma nuuree Cabdiraxmaan walaalo gabar kaligeeda ugu ma waa aqbay waba inaga qabay adaan dhaayo soo wacay naagani wacaya daacad axmed daacad ilaan adigu waa ku ogahay naagaha inta badan ku batir qaata ku jaajir qaata wala istaqfurra intaa dib iska dhigaa balankaaga bal u sheeg ninka ka haysaa kanka xayirka rabbiga ka abuurma ayaa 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 isbadeeqa abdulli aan qabanaynaa markaan abdulli oo bal naga qofal baan soo wac cuntay niraado naga qawayna salaam alaykum
وعليكم السلام ورحمة الله. أي سؤال ولاك؟ جوده قرح ليه ما شاء الله. قرح ملنا متى عليه؟ أنا حد أذكر ليه رو هذا نوع يقدر فتاه. يقدر وكيف شكله؟ نم والله سعد ما أنا هذا اللي أركو يسوق ولا يسك سوقه. هاي بالسؤال وما كهرب برامج حقوق سلوينينا. مرك حكتنا قدرك عاوية لوط وهاي محاكلي في مرك أي رقم السيران. إن مركز شديباتا يوغيستان حاسس كود يعروف تودا سيدو كلي مركز أي دو مركز مصيران محا مركز يكو كلي في إن مركز نمون كودا أي وحيالة جارسيان أما دباتا أي جارسيان كو رجل كو هر مربلا إذن كو غرباش يسكب لابا ما شاء الله أرتو حاوة أرتو مصير كواحد يرواي مفانتي جعيل أنا كينا عميسان مفانتي لكن أبو مصير كهدو جرو مصير كهدو جرو إن ليس قبوبو مصير كجرع مايا لكن وحكو حرين يا قفكو وحال قوسة ما إلا حد وحكو سمي سيكو حرين تمام فانت هاي محال قوسة ما ينكرا أسلا لا لك رقا كاد لنا يا هداني كم إذا هذي وكريتو قبر دانو كريتو هذا لعال الله يلا مفانت وحاوا هاي طويل كلا يقال هذا الشام وويل كلا يقفيري وحنا يقال فانت وحاسة ما ينمو بقى غانو فانت هاي اسكو على شو سوى فانت مرك أنا ما يقوم يا مرك تسالة تسالة كوا أنا أهان رون مكوا هذي كهلو معنا ما تقلن تغفكم مركو حنا غلوا ما غفتم فانت مركو وحو قصي كار حقصات واي هاي هيك وحال هذا مرك حناق يو جعلة كوكلي في صوماها كيف كي نيسا صومان وحاوا رقي وحافد يا ساكي وحاوا كقرع عدا كتقيسا عاول غيابا حافد جوي تقان كجرت ما فانت أم بقولي قو عارفة وحكا ما فانت ونوع كلاينا يما دال غيابا ما فانت واي هاي واي واي هاي لانك دومر كنا لانك دومر كنا ما أنا دومر كما بقى أنا دومر ما دومر كحان كاقر أنا أنا رجل ايوه صور التالة يسوقر عمك يا لانك دومر كاوران والله يا دومر كهذا مكود رافع ما فانت هذي النوغة هذا يا لانك دومر كهذا لو رافع ما فانت ما معناها فكر كا كلي قضب ضاد مر هذي لصوب بني جمارك أنا قد دمر أها يعني قد رجع أحب بجوك أنا حب بنت إياه معرك تقضب كرجع وان كلي بنكرع بقص أنا فكر على هذا سيد أذيك فول مقطع مر كسر وعرك تأو صبر كرت بالناشع أنا أهان وحب أمي سنة جبده أنا مسيرته ما بفي عنا صوبته إلهي نيك وحب بني أفرنا وحب بني فانت هالشيء هاي فرك إلهي وحليا مثنى وثلاثة وربعة مكتب فإن كنت ما لا تعدل فواحدة وما ملك ذيمانكم ما فهمت مركي كل هاي ملاسي كرا مركة بنك الدمر كنا وحكوك اللي فيها جعال إرهك وقبانه لما سيرك ما يجعل وحلا عمال عناية كلا اللي كما سيري سامن فهمت وحبنا أنا ما أحن هدي قبل قبر ما تهيو إيمان له تهيو دقن أو قولي قد دخان إيسو إنا ما سيرت ما بلو فهمت طوبتو أهل فرا إلهي وقبل idegeeto waay adiga hadda difaacid oo dhanka raga heesa waan ku arkaa laakiin ana waxaan ku sheegaa dhanka dumarka tusaale hadii ay dhacdo xataa in markaas u banaanta afar dhanka raga ina u sheegtaan leedin soomaahan idinkoo dumarka waxba ogeysiinina ayaa korkooda ka keenaysi ama ay meelaha ka maqleysa xaal loo sheegaa hadda u sheegtaa qeylaba ka hor ma hayse baba loo sheegi kara marka waxa fiican in la raga ayaga waxay kaaga hor masir tirmasiiseen horta adi ahaan hadda adigaan kugu soo qaadanayaa tusaale wali ma jirtaa gabar oo markaas adiga xaaskaaga oo ka masirta warani wali wali ma baarkay ma qaladi hadda noqonay sidee adi adiga ya asha ana marwada waxa ahay wiilka sheekh shariife ya hala hada sabre abba daad ma la wacaydo faarkas marka waxa ayo ranka waxa waa inay masaray xaq ay u leeyeen ani especially gabadha oo ilaahay ma faanday oo ilaahay qof ku haas kaaga dhigo waxa waa gurigeedena iska joogto inay shaqeyso xataa ma loo baahno faant gurigeeda iska fadhiisato shaqo ma looga baahno wax dhama looga baahno gabadha inay idina masarta ma wafiicno ninkan ilaahay subhanahu wa ta'ala hal xabo moosa ka bilaabin law ka bilaabo dumarka saddex ma faate ilegeso hada tusaale hadii tusaale masir la yiraahdo waxa uu ku qaldan dhanka raga malaysdi kara because qofkan dumarka sababta ugu masiraa maxaa tahay eleen ayada halnina oo banaan halkanina waa asigii muxuu ka masiraa oo kale halkeen waa hada kulli had arinta sarin laga hadli kara ma aha hada dumarka waa fahantay xaaladay ku sugan yihiin kulli hada kulli gambasha ku jirtaa iyo dhanka difaacida oo dhanka raga
xaqiiqdana ma aadan sheegin, laakiin xaqiiqda laga rabaa. Hadda xaqiiqa kaga hadlaya walaal, gabadha inay masiirto wax loo baahan yahay maba ahaba, sababtoo ilaah ninka ahmed oo ku waa walaal. Ya marka waxa waaye marka sida ku socoto ragga inuu masiir waa loo baahan yahay, waxa waa ninka ragga naagtiisa uu ka xanaaqa loo baahan yahay, waxa waa guriga isku qurxiso banaanka marka la joogo shib ha noqoto iyo shaqeyn in ragga dumarka shaqeysan u direyno fans. Guryaha joogaan maasha Allah, xeer Allah siiyo, intaas aa uga baxaya. Waayahay gaarigaaga wadan ku leenahay difaaca oo dhanka ragga ku jirta ka soo bax wabaasata. Ay war dhamaada ma macana ay kheyra guri jira. Ay walaalkay. Walaal iska ka soo dabcan laakiin yahay duura markaan wacaya oo isoo wacay dhahaaya. Yahay nuuro adigana qabo walaalo. Ibraahim ma rabna inuu maanta ama amahe caawa uu barnaamijka qayb igala noqdo, laakiin ma aysan suurtagelin cilad markaasi dhinacaas ah. Waxaa sabab daacdu Yasmin xabiibti ma caanto daacad waan wici lahaa laakiin ma u lahan marka reer baadi waaye bal u sheeg ha samaysto. Hay yaxiiw soo nasoo wuxuuna leeyahay haddana ma qabanaa dadka qaarkood. Yasmin xabiibti daacad ma lahan meel laga waco because ma lahan video. Asmaarkayd waa kusoo wacaya dadka inta badan ah rabaa ka mid tahay, laakiin wiilka u qawa asmaara markaa wacaa isdiyaari make up ku ragga markaa sii marso waa iska kaftamayaa walaalkay wax ma marsado. Hani hay bu nin Soomaali daadan guursan maxaa guursanay walaale, nin Soomaaliyeed isawa walaal cabdikaafin soo kusoo wacaya asmaara taleefanka ma qabana asigana xilligii qadada ku jira iga baqay kulaa daacad axmed waxa kaa baqaa maba lahaana walaalo. Waraa asmaar na dhaafniyo ma naga qabin uu sidee maxamed sheekh caliya markaan wacayaa maxaa ugu qoran mandaad miya sooriya emta waxaa umaleynaa Yasmin dabo madubo ma la war aad magacaagrana ay diba malahan eedana waa reer bay dabadee kafto aya hay walaal soo dhabo. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam bay fiican tahay iyo ra halkaaga bay fiican tahay naftiko walaal alxamdulillah bal soo dhabo aan dhaw hay bay iyo ra halkaaga maxaa mowduuca ma iishi wiilash maxay u maseeraan iyaga dhaw maxaa u maseeraan bal bujire walaal hadaan kugu soo celiyo waxay tahay ragga maxaa ku kalifay markii ay maseeraan in ay dhibaato ay u geystaan markaas xaasaskooda iyo caruurtooda, sidoo kale dhinaca dumarka ayadana marka ama ayaga marka ay maseeraan maxaa ku kalifa in markaas ay dhanka ragga ama nimankooda ay dhibaato u geystaan? Horta maseerku waa wax jira ma fahanta, ilaahay baa garanaysaa qur-aankiisa ku sheegay waa qayb waalida ka mid ah ma fahanta, ilaahay maseerka duu baneeyay in markaas nafsad la gooyo ama nafsad la dhibaatay, ilaahay qur-aankiisa muuse ku sheegay soomaaha. Been ma horta qofna magaraysa xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inuu dhibaato gaarsiiyo qof magana intuu caadi yahay qofna moolaal dhibaatadaama samayn karo, laakiin waa xanuun ilaahay laga baryo magaraysa inaan ilaahay inuu suugu rido ma fahanta, waxaan waa xanuun qofna magaraysa naftiisa dad baa naftooda gooya ma fahanta, dad baa isdila kubaa ii sheega xaaskaaga oo kale oo naftooda qayb ka mid a ma fahanta. Qofna walaal ma isheega maahanti haddii laga hadlo qofna ma jecla garanaysaa inuu dhibaato geysto garanaysaa oo heerkiisa wli faamilkiisa wli dhibaato geysto cid kale iska dhahay ma fahanti. Run ahaantii horta markaa waxaad dareemaysaa qof aad aada u jeceshahay siiba ragga oo kale haddii garanaysaa qof aad aada u jeceshahay dad ka maseerto oo kale naftaadana naftaada ka shakiysa kalsoonnaan baa kugu dhacaysaa, waxaas dhahaysaa maxaa ii sheegay gooda maxay waxay kaa weyday oo kale noloshaadii adiga cid ku daraynaysa male cid ku jecel male adduunyadaas kaga tag ama iyadaa dhaafin ama iyadaa diri ama iyadaa diri aye way dhacdaa marka walaale wax ii sheega dhacdo weeye gabdhahana ii sheegay way ku dhacdaa gabdhuhu laakiin way naga fiican yihiin iyadu xoogaa ii sheegay hooyada naxariista xaggii hooyada naxariista baa ku jirta inta badan dhibaato badan ma geystaan gabdhuhu inta badan naga naxariis badan yihiin waayo waxyaala xun kuma fikiraysa inta badan dumarka dhibaato male dhibaato dil ma geystaan weli maana arag garaysaa naag ninkeeda ka xanaaqday u dishay
لكن دباتوي جيسان سوماليا وكله هذا وحن مغري شري ناق بانين كيدي كم سير سير وكله سيريز بيكون يكون ثري سير وكله يكون دال سير وكله بن شو باي شيء شين دال سير وكله شو باي شيء وحيا لك قرط واحد ويسوي شري شري يا طاح حسوم ما فهمت واي هذا هدان كويدي ولا لا هذاك ما جسها مركزي جبر عاد قبسه أما جبر عاد كبير مركزي عاد مركز اللفظ ما يسوي كله أو كام فيك أما هذي أكم فيك سؤالها بيرسن ألماعي نورت كودي هاي بيرسن هالك شيء ولا في عي هاي لكن هدان كهيت شو أبو كنا هانتي هو تاني كا قبل يتشعل ويشتع ويبي قعد بس يلا يلا يتشعل هاي وأنت وأنا كبقانو أنا مركز قار ما فيها أنا بقانو الرجال قريب هاي لماذا تقول لي أقول قدرت يرمك سلوى عداه لك هذا وندرو لها زي هذا عهدين واي فهمت لك أنا عدانا أول سنة استعملت ها بدنا بس قار بين هذا عدانا وكلب مبل أرك أنا هذا وابلي أركو يا أبا حدنا حرد مقدشو خط مرك فري قانا يا قانا مرك حرد مقدشو واي قلبي جالس ولا سعر عاولي فاقد يا سمي علي ولا لدوبه محاكوا استعداء إيش خير بيدو ميكليهم لا أنا قلت ما ويا السوا إسماعيل مصابه ومقولهن إذا خمر كان وعيا هداي ويقهوى لكن هذا ما كان كوي علنا يا بل لو ما مقلوب ذك كان كوي هيا بل ما لي مقلا مركا عبد الله قول لا مركا وعينا او مركا سيدهايا بل ما قبا ادينا انا عبدي عند يركلا هو ما انت ولا اسك اوك سلام وكا قال عبد الله قول ما مليون قبا دهاي ور ما مليون انا ما باقان اديكا تقانان ما مليون اي دبا عصر كا شيغو سين انا ما اقانو قبلها قداش على جوجل كلها خيرت انا وكل صعداي صابرين ابو قبلها شيغو سلان هرتا انا والله ما اقان اوك سلام هرتا مركا سلاني بدون وكا قاضي سودو اوك سلام سين عاو برنامج wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka rag maxaasab way markay ay maseeraan in ay dhibaato u geystaan xasuuskooda sidoo kale caruurtooda sidoo kale dhinacaan dumarkana markay ay maseeraan maxaa markaas sababay in ay nimankooda ay dhibaato u geystaan ama ay gubaan iyo waxyaabo la mid ah abay u soo celin mar halade igu soo cilal mar waxaan ku dhahay dhanka dumarka maxaa sabab markay ay maseeraan in ay dhibaato u geystaan nimankooda sidoo kale dhinaca ragga ayagana markay ay maseeraan maxaa sabab in ay dhibaato u geystaan xasuuskooda iyo caruurtooda inta badan way dhibaateeyaan kala maqal walaa horta anaka wali maana soo guursanin su'aashaas waxa la weydiin lahaa dadka hor u soo guursade wali single baan ahay single laakiin sidoo waxa dhiibo kartaa soo baahan sida uu aragtay dadan ka dhiibto aragtideeda dadan ka dhiibto waxa waaye
gabadha een markay ninka dilaysu misliid ku shubeyso een waxa waay jacayl ay u qabto oogeeda ugu shubeysa waa maseerka ka keenaya jacaylka waa taqana ragana ragga cadownimo uu qabalo u dilaya ma ahan jacaylka ma ahan haye marka ana aragtideedu waa aad iyo aad waa maasan tahay maxaa kale ugu baaqan hood waxaa ugu soo baaqi lahaa inay gabar walba reerkeeda dhaqato isla wareega joojiyaan gabdhaha soomaaliyeed joojiyeeda haday kale maa milyuun oo ragga soomaaliyeed waxaan leenahay gabdhaha iyo walaaladooda iyo hooyoyinka ha ixtiraamaan si fiican ha ulu dhaqmaan waraa maxaa la leenahay sabri wiilka uu ku jecel yahay la socdaa wiilkaa wareeday sagaashanka adi walaalo dhibaatada iska daa dhibaatada iska daa cabdiwali guudle dhibaatada iska daa aniga sheekh shariif wiilkiisina ay qabo adiga waa la socotaa anaa baxaa iskaiga tae dadka igu dirhe dadka igu dir suuqa iga xere ay bay maca salaamo mar dambana ma kula soo hadlay jaw warbax doofaar marka istakfurlaya istakfur war hedow iska istakfurnaysana caaw haddaa dubi filaatwa ayadan istakfuraan dhahaa bicos aabo soomaaliyeeda ma isdhaheyno aabo inaa caamu maleynaynin sorry cabdulgudnin walaalkii wa karaa lagelina gabdhaha masaakiin waay aad iyo aad masaakiin waay gabdhaha marka maxay sheegayeen daacadii waxbaa igu dhaafa meeshaan faraqaba kulaha ay weydii su-aasha ilmo ah kuguursan kale kulaha cabdiraxmaan sheekh cali walaalo su-aasha ma ahan su-aal waan soo qoray jawaabtada daahays waa noo soo diri kartaa adii lagu soo wacay waa sheegi kartaa hadaad xaas la tahay afar xaas qabtana waa kuugu hambalyeynaynaa duboo camal matiid oo halka xaas iska daaye hal xaas iska daaye hal gabar iska daaye gabdhaha shan iyo toban jirada xataa ma aragta hal xabo kama haa ninkaan ilaaha qoba war adi isaaq maanta na soo wacana leedaa walaal hadaan kusoo wacnana ma qabanoosid yaasmiin cabdulqaadir adi duboo ku waarat walaal reerbey dhaba caadi waa ninkaas marka asmaar aan wacaya ninkaana u dhaarsanahay ninkaana u dhaarsanahay oo hindiya usii jeeda tareenka buru igusii salaana asigana war naga qabo telefonkan iyo meek apkan iska daa zabriin hadaadan iska weyn iga leehosaaya daacad axmed abow haddaan kusoo wici laha dadkaan ha igu dir haddaan kusoo wici laha malahan bee meela kaasoo waco reerbee dhawaa iska tay meesha wa naga fadhiiso walaalo asmar adigana qabo yarow naga qabo naga qabo naga qabo asmar adig walaalow laba mar aa kusoo wici wayaa labada marna ma iga qabanoosid ee qabo dadka u dhaarsanaa ka mid taha doofaara tee naagmaas yeelaysay ilaali tageed kulaha ma ila yahay halka markuu ka baxo gabadiina wuxuu dhahay ilyaaska kelmadda maseerka loo macnay dee waxa adiga taqaanse kuugu micnaynaa iyo ibo qofkaan iga qabo sankuusta duu afaarey ka baxnay oo shaniyo toban jirada halka ma haysid shaniyo toban jir iska daa koobiyo toban jir xitee ma haysid afaarahena ka bax doofaaraa tahee soo wac kulaa haddii aad doonayso jawaabta caaqli axmed walaal waa kusoo wacayaa kiiskaa iska waadin si tartiiba deganaana waalaykum salaam waalaykum salaam dhammaanta waalaykum salaam beydhabo maxaad ka rabtaa kula axmed san kalo war beydhabo maa iga xigtaa anaga beydhabo kasoo jeeday anaa reer beydhabo ee beydhabo maa iga xigtaa inlay ku daawana keliya cabdiwali aaba naagihii anise naag ii daawana horta naag naag si ku daawane ada xataa ii sheeg walaalo dadka qaarna soo wacidhaha haddana ma qabanayaan doofaar oo yaro leh hadal hays ka dhigatay doofaar hadal hayskayga doofaar waa ka dhigtay sax waayo laakiin qalbiga ma jirto afka caadi sagarahaya doofaarna wax micnaa weyn ma lahan lakin qof walba suu asiga ka dhigta waa ma fahamta q
qof aniga doofaar isku aqoonina ma ku hadlo mana ku dhaho doofaarna ma ku dhaho ma fahantay yaa doofaar qof aniga isku naqaano markaas doofaar waa iska dhahaa soo wax ku dhahaa anna barkaaga ma ii soo diray warka kulmino shukaansi maxamed ayaa ku qoratay maxaa kulmi yahay waa ku soo wacaya bal naga qabo kulmi eedo burhaan eedo ku soo wacaya waxay rasuu bal naga qabo dee adig kale dadkan burhaana markaan wacaya dad gabadhaas waa naga qaban weyde qofkii jaan iska faa'iideysan waayana ee waa ka tageynaa marka laanka xaqaafay xagaaga ujeeda daacad axmed daacad saddex nin isku awaashiq idinka yaasmiina dubo ama daacad noo wac dheh ninka laa duboona yaasmiin ama daacad hala wuco ha dhahaan reerbay dhabaatiin meesha noo firaaqay asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh calaykum salaam waraxmatullahi walaal xaalada ka war beedhaga joogaa mugdi ku jiraa reer beedha dhan wada mugdi waaye yaasmiin iyo ninka laa daacad waxay u diideen ina soo waco boosaas waaye haye kaftan waay soo dhow walaalkaa dhowa walaashay maasha allah adu waa madoobaha madaacad war ani waa madooba waa ogolahay laakiin ani cadaanta waa udhistintaa in xataa udhistay dad kale habeen waaye mqdisho qofkii yaqaana wuu yaqaanaa habeen anaaba hadda nuurkaan yar haysta ma fahanta laakiin habeen muqdisho mugdi waa hadda qof muqdisho joogo leef ma soo golo anaa hadda kasoo golo anigana iftiinkaan haysta alxamdulillah ma fahanta soo dhaho marka fainus ku daaran waa la ogyahay fainus walaal guduud waay fainus guduud waa marka hore ii daarnaa jirta laakiin ani inta badan bu xilligii fainustim joogaana bicos ani waa yar ahaa 11 meelahaasaan jiraa ma fahanta kuwi iyo 11 sana dhowa maasha allah doodo waa ka yarahay maxaa suubiya waayha sidaa u aragta ma aragta fikirkaaga anigaba anoo 11 jiraa markaas barnaamijkan ama fikirkan keenay marka adoo markaas 20 jira fikir ma keeni weynaysan marka adi bal wax noo sheeg mayaha aniga saliidda in lasoo karkarsho sali saytuun in dabka la saaro lagu suwaa laga daayo dhiila maxaa tiray sali saytuunka lasoo karkarinayo ma laga maarmaan ku dhaha haye naga daayaan hadda maxaa adiga meel gaarsii waayahay waa kaa gaarsiinayaa hay raggiinana raggeena soo maseera naga keena soo maha xanaaq mid kale luuqo kale hadlaysa abow tusaale qofkan bini aadanka ah ama qofkan xaaskaaga a waad qabtaa marka qofkan xaaskaagana uma banaano in nin kale ay maanta ay markaas kula wado ama ay shukaansato adiga sidee ugu shakinaysaa marka ilan diintaba ma u banay in nin labaad la hadasho ama ay shukaansato sax haye wayba dhacdayba wayba dhacday waa ka shakisa shaki wuu jiraa qofkan waa la weydiiyaa waa uga shakisanaa kaaga shaki haye waa iska imaanaysiin waa iska dilaysiin dumarka iyo sidoo kale caruurta caruurtiina xataa ma dhaafaysaan dulufiyaasha ayaka naga keensaa soomaan qof hadda laga soo akacay oo la dilaya ma jirta soomaan ayaka naga keensadeen haye adikana iska daayaan aan dhiilayo shaydaankaa laisku naara wii wanaagsan hurdaa ii kicisay codkaagaa la kasiixa waayey waa maasantaa eedo waa kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga iyo sidoo kale kaftankaana la wadaagtay wa ku maasantaa reer baydhabo waa maasantiin insha allah insha allah adna finuusteeda ku daa waa maasantaa walaalkee dadana soo wacaaya ayagoo og in markaasi lagu jiro leef markaasi dadka iska soo wacayaana caasimadu waa iskeenaysa madowa maayr adaa madow yarta kulaha ana inaana madoobeen ma aragta ya hooyada i dhashay iyo dadka hore ii yaqaanay awadaa og
سو عني أبوك إيشا يمكن أنا وعينا كله أنا ما قاعد مقر قبل كرا هاي قفل بيسو وستانا هذا وعملنا أمر أفضلك وهذا الكلها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو ولالك. وان دوه ولا شيء حقا مقدرة قدرة على غيرها لا حقا فينو سطع ما دار عاوني. تربي له ما تاع. ما يوحى وارجع قصح دار. سور ولال قد كا مركاسي والي سوو عايا سور هاي سور بل ولالكي فكر كاغا راقان صح دارا وا مركا ولي فينوس تحتانا مسوا قارين وا تاهر تعبشا واي آن دولد يعانو قدبينو فينوس تحتانا سوا قارتي آن كل يعانا غنال وحانو مالين واي آن ميت هاي هاي هلو مين مقشع؟ هلو قد كاق آد وقوقو آيا مقدئي قد حما اسقوه درسته بلسورو أول أركي مين مقشع؟ وحاوا آيا مركاسي أمير علي ويكي أبو قرانتا هاويني يامو أبو لكن ويلا أسارة لقيا بإنه أسار إهن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام سيسر. هاي صورة وبرادة. نكا فانوس كشي كينا أبا وادو هاي سيشو دوي سيملايك رحمة الله ورتاكوشو دوي شو شنط سومالي وين سيودان تانو مخلاينا وملاينا عايقنا وغوري وحاكو سلام يا سلام بغلتو بني أفرتا قرآن قرآن كعدد ديش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانتين بقى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لما أنا وأصحاب كو كيلة وعليكم السلام أقول لنا هنسولو ولا كي شرح ولا شيء وعدو هاي حاشا لله مفهم تالي على الضون محاتر حاشا لله وعدو هاي حاشا محارقي عاوة مقضي وغوصتو وضح الله يعني رجي مقدو قصو هاد لايان نكاس فانوسو كعواناي عانيكي كورانتا دينا إلاي هابينكي أفرساعة شدانتا أفرساعة ويحكي دنبايا كورانتا العاوة مفهم بحافة دين هو إذي هالي الدمية دا حاشا إلا حمان يالو فهمين حكمة دماشا كجرتا عن سي تي كسدونا هاي صور وبل فكر كذا. والله ولا لهرت هالفكره أدي أدوينا وتها. هاي. هذا مقل جرته بالجعل ولهر دواي ولهر سواي داقة دوكسو توري جلمد وكل حرودي. أنا جا أرت وري قرن ما سوى مالي سياسة ده ديك سيسكو تي. ميسكو في يعني. بقص سياسة وحقيقة قدام بيسة. شيخ شريف يحس شيخ محمود ما كان حلك دقير مارك وصف كفتما لكن عن السياسة ها دب ملعادوا صح مارك السياسة شريف يحس